munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo saagaasimay isla markaana lagu caleema saarayay nabadoon Faarax Maxamed Guuleed oo kamid noqonaya nabadoonada Puntland gaar ahaan kuwa gobolka Bari ayaa waxa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda xogayaha ismada Puntland nabadoono cuqaal waxgarad culimo dhalinyaro iyo marti sharaf kale inta ay munaasabada socotay dadkii goobta ka hadlay ayaa hadallo dardaaran iyo duco isugu jira u jeediyay nabadoonka cusub waxaan leenahay Faarax Maxamed Guuleed haddii nabadoonada golaha nabadoonada ku soo biidhay awalba waad ahayd waa ku yiqiin hadeerse waa lagu sii jacay masaaray insha Allah waa soo dhaweynayna insha Allah wada waxa weeye wixii nabadoonadu meel joogan waa isku mid خير كليا نبضون معها تذكر دم بين نبضون وذيهن بردين اللي نبضون بعتاهي تذكر دم بين نبضون وياهي على هذا الصوت ويننا نبضون فارح ويسو حلال صوت دورتين بيش يوسف ورفاع كتر سبيلها عبد الرحيم سليمان وحنا ما يهمبليو سولو أدبنا إذا كم هاد عرينا هنتي فارح ونقانا نقولتي وهالأمور له وشرف قدم بوها إن شاء الله وحنا رجينا لأنه هلك كسر ودي دون وناك وضوك هو نقانا سوى على مسارين أيو ليش غير جرينا بدون هذا قريب لذا إحنا كقاعدين جري هذا نواقص بيري وأنا سود ويننا بدون واحد لقى جبا هي حول واحد لقى جبا هي حرام ترى واحد لقى جبا هي الصبر waxa laga yaabaa dulqaad meesha joogto walaaqsita bay joogto nabadoon baa u tahay Faarax Maxamed Guuleed iyo beesha soo dooratayba uga mahad celinayna waxaan leenahay soo dhawaad dhamaantiin waxaad ku soo dhawaataan magaca beelaha kale oo halkaan jooga iyo dhammaan ismada iyo dawladdiiba waxaad ku soo dhawaataan inaanu idinka aqbalay caaqilka soo doorateen waxaan leenahay waa aqbal soo dhaw baan leenahay nabadoonka waa soo dhaweynaynaa ku soo dhawow golaha nabadoonada waanan ku ilaahna waxaan ku rajaynaynaa ilaahayna ku fududeeyo hawsha lagu idmaday ilaahayna ku fududeeyo adigana kugu asturo wax la ilaahay ku waafajiyo sawaabka adduun iyo aakhiraba khayrkaad ku helayso beesha soo gudbisayna waan idinka guddoonnay waan idinla qaadanay nabadoonadu inta badan waxa weeye hadalkuna waa ku badan yahay manfaca iyo bulshada marka dhexdeeda la yiraahdana runtii meel weyn bay kaga jiraan waxaan rajeynayaa insha Allah tacaala sidaad u soo xusheen oo aad waxa weeye bulshada u horkeenteen oo madal waxay joogtay عبد الحميد سليمان مدل ما أنت هرتي الصوماليات يدارود بعضور كنتين إن لا قادني قدومي كحجانك كواد جوال كبري أحمد علي عبد الله عرو وزير الدولة أرمها جودها ديمقراطيين تأي فدرال كدولة بنتلان محمد أحمد كلن أيضا كود السود وين ودانك عصوب هدي إلى ما يعلن هاي نبض فرح هوش هذا الأول نور هيسي نور الله هدي أول نور هيسي نقول الله ويين هدي إلى ما يوي نقول لي نقول الله أنت كادنا أنت أسئله يدوك أسمانتي هرتي كوه هرتي أما صومالوي كوه هرتي وحنا هاي نبضان كا إن مانتي هل كان فعل شوينه نبضان فارح محمد وحنا هنبليو شغال الله كوف ضيو نبضان الله شغال سوى كل الدارمين شغا ودنك ما تشغل بدن با سugaysa wixii ragii hore lagu caashoy wadonada fara badan ayaa ka qaadan doonta khibrad iyo way aragnimo nabadoon Faarax Maxamed Guuleed ayaa dhankiisa balan qaaday inuu si cadaalad ah uga soo bixi doono mas'uuliyadda la saaray halka xogeeyaha ismada Puntland Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac oo soo xiray munaasabada uu Ilaah ugu bariyay in nabadoonka xilka culus ee loo magacaabay ku asturo waa soo dhaweeyna waa idinka mahadnaqayna waqtiga qaaliga oo aad nagu bixiseen oo aan u qalmin waxa weeye marka intaasu ilaahay ka sokow waa intaan hiilka ka rabnay
beel ahaan iyo nabadoon ahaan iyo kulliba wayna noo ballan qaadeen insha allahu waana annagana waa nagu leeyihiin iyagana waa ku leenahay laa shukra cala alwaajib weeye mar labaad iyo saddexaadna waa idin salaamaya waa idin mahadcelinaya ilaahay waxaan leeyahay xilkaaga ha kuu fududeeyo waxaan kaloo rabaa inaan sidaasi la mid ah oo mug leh aan idinka mahadceliyo waqtigiina qaaliga ah oo sharafta leh oo qiimaha leh oo na siiseen way ugu horeeyaan in maamulka dowladda guud ahaan dhammaantiin aad baan idin salaamayaa cuqaashana waa u mahadcelinaya intaa kadib midda beeshana odayga in la garab istaago haddii lala shaqeeyo waajibkeeda saaran weeye guud ahaantii ilaahay subxaanahu watacaala khayr baynu ka barinay ilaahay hayna barakeeyo dhammaanteen dembigiina allaha dhaafo dembiga waalidkiisa allaha dhaafo ilaahay haynoo dembi dhaafo qadar cabdulqaadir xuseen warbaahinta dowladda puntland magaalada boosaaso